سياسي عبد القادر علي يوبسي او كميدا سياسيين سومالي لان انت بدلنا كهل حالات كستو ود كومريو اي وحو شعب كسومالي لان او باقي اني نبدا الى شدان يدو دورشدي اي كارسنتاي مديرو كوبني سياسي سيدو كلي وحو وفرينو ديري صدخ مشرح اي اسرحن شقده مدحتنمي سومالي لان سياسي غو ارما سي كهليا اي وحا هادلديسي كميدها وحان دوني هلكان انن باق اي دغنين او ديرو بونتيلان رونتي oo bariyahan dambe fargelin runtii iyo gacan togaaleen badan ku haysay Soomaaliland waxaan leeyahay Puntland aan intii aanu diin dul qaadan kareynay waan diin dul qaadanay imkana insha Allah dul qaadku li naga ma dhamaanin waxaan leeyahay garta waxyaabaha ay naga dhaxeeya oo aynu ilaashanno wixii inaga dhaxeeya oo ay nabadu koow ka tahay hanbaliyana uga diro commissionka doorashooyinka runtii oo runtii marxalad yaani wanaagsan runtii imka ay marayaan hawshoodu si wanaagsanna wax u wada waxaan leeyahay barnaamijkan ay soo jeediyeen ay ah in la xiro baraha bulshada waxaan leeyahay waa taageersanahay waa inaad kula shaqeynaynaa waa inaad kuna barbar taaganahay waxaan leeyahay marxalad xasaasiya oo kasii daran baynu galeynaa waxaad yeelataan foojigadeeda iyo baraarugeeda iyo shabaad in leeyahay waxaan ilaahayna waydiinayaa insha Allah ta'ala doonaya in la hadlo ayadana bulshada Soomaaliland insha Allah ta'ala waan halkan markaa hawada u mariyo iyo miidiyaha waxaan leeyahay maanta waxaynu maraynaa marxalad xasaasiya waxaynu ka soo baxnay 7 ciisho ayaynu ka soo baxnay runtii oo aad u xun runtii oo runtii aan dadkii lagu kala irdheeyay qabyaalad iyo qurun wax la dhixdhigay waxaan leeyahay runtii kuma habooneyn oo waqtigeedii ma ahayn in dadkii dub loogu celiyo dhowr iyo sagaashankii waxay ahayd in barnaamijyo iyo wax qabad iyo la yimaado iyo qofku ku kalsoonaado Ilaah subhanahu wa ta'ala iyo wixii uu qoray inuu helayo laakiin maanta halka ay la gaartay dhowr iyo sagaashankii bay maraysaa waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland yaani kor u qaada qiimeeqaamkiina iyo halbeega iyo qiyaaska wax ku dooratan bal eega maanta halbeega in wax ku doorana ama in ku cabiro waxa weeyaan waa reer hebel ma yahay tuug ma yahay oo hantida ummada macuun karaya inaga wax ma inaga siin karaya een hadayna bedelinta oo aynan ku bedelin yaani wariya diin le wariya aamina wariya fikir qeyraad ku jira fikir wax qabad iyo ku jira qeyraad diineed iyo ku jirta qeyraad wax qabad iyo ku jirta wariya dalkan iyo dadkan u dan ah hadaynaan ku bedelin halka aynu joogno maanta inuu hoos uga sii dhacno mooyaane inaan hore uga socono hadalkeeda wada Soomaalidu waxay ku mahmahdaa yaani doqon qiiq kama kacday daman ku bay marmar saqiiqdaas uma guraysa waxa kaloo la yiri mabululata maxay leeftaa mabaynaan keenin cidii aynu waddankan islahayn horumar iyo waxay keen karaysaa iyo isbeddel dhab ah bay keen karaysaa waxaan leeyahay maaha in durbaanka u guracno oo sacabka u guracno khiyaali iyo waxaan jirin maaha waxaan leeyahay fikirkeena aynu la nimaadno fikir iyo istaraatiijiyad iyo waxqabad aynu la nimaadno runtii aynu ku dooran karno cid aamina oo dalkan gaarsiin karta horumar iyo barwaaqo gaarsiin karta iyo barwaaqo gaarsiin karta iyo technology sax ah oo maanta halka caalamku maraya waxaan leeyahay waa aan dardaarmaya in dadkeena u dardaarmaya warbaanta waxaan haysanaa waa nabadgelyo jaararkeena in badan ma taalo codub fara badanna waan leenahay war cadugaa fara badan aan ka oohino oo ayaynaan ka farxinin cadugaa fara badan leh oo nimankana waxaan leeyahay nimanka runtii aan u sheegayaa xisaabta ka sharaxan waxaan leeyahay yani runtii dadkii waxay gaarsiiyeen meel hoose oo ah qabyaalada bay gaarsiiyeen waxaanan u sheegay runtii dadkan in ay ka tahay uun yaani isbeddel aanay ka ahayn ay ka tahay uun adduunyo doon iyo kursi jacayl taasina waxay ku cabiraysaa waa ka muuqanaysaa hadalladooda siyaasadeed ee xanafta lahay isku tuurtuurayaan baa ka muuqanaysa inaanu hadafkooda iyo higsigooda aanu lahayn oo aanu sii qudnayn waayo hadallada ay adeegsanayaan hadda jaraale malaha yacni malaha hadalladan ay isku tuurtuurayaan ay adeegsadayaan malaha geeldaaq malaha malaha geedfuul malaha malaha maxay haytoo yacni waa runtii wuxuun bay ka tahay uun yacni waa afka uun bay ka tahay ee kama aha isbeddel xamse jaam xuseen awowo star tv hargeysa